Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha asaasiga oo badan oo waqtigan ka taagan gudaha Soomaaliland, ayna ka mid yihiin tallaalka xanuunka COVID-19 oo madaxweynuhu sheegay inuu noqonayo qofka ugu horeeya ee iska tallaali doona xanuunkaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hadlay kor u kaca qiimaha shidaalka oo sare u kacay gudaha Soomaaliland, isagoona madaxweynuhu ugu dambeyntii talooyin wax ku ool ah u soo jeediyey madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee Cud iyo Wadani. xanuunka koofirka saddexii uu u dambeeyay si xawli u kordhay ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3,380 qof baa la baaray, 2,080 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 6,600. Dadka u dhintay waa 58. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1,800 iyo dheeraad, 58 way ku dhintay. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu loo sahlay, haddii nahay Afrikaanka ama dalka taagdaraba dalkeenada oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashada inay yartahay, taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunka ugu dhala rogaya. Kii uu ku bilaabay ma aha kolba mid cusub oo nooc cusub oo si gaar ah u saameeyay bini'aadmiga soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya, xanuunadaas qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan karo nolosha baanu xidhanaa, waayo ma noolaan karo inagu dad karno, ma noolaan karo. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadano waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka. Afxirku ka mid yahay, fardhagu ka mid yahay, kala durgu kale ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee daruuri ahay oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadka qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegay dadka waa ikhtiyaariya, qofna la oranayo qasab isku tallaal. Laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii Alla ilaah sabta waa la bilaabaya, kow baan ka ahanayaa anaa bilaabaya, waa kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kale afayn waa lagu rekoord garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.6. marka 0.6 lagu dhufto 6 ayaa saameyn lagu arkaa weliba Yurub badan. Marka dadkeenna waan kana waa u baahanahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kaleanu dalbanayn oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummadana waa ka tallaalaynaa, kolbayn taagtan waa ku dadaalaynaa. Qofkii aanu isma tallaalay oo xorowa shirkadaha shirkadda shidaalada shirkadaha ayaa waxaan tusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii loo kordhiyey. Waa run qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka halka dalo oo qiimis kor u kaco. Ta kale xanuunka koofirka oo adduunka marka hore warshadaha oo dhan la xiray oo caalamka baacimi farkiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la dhaha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay waa jirtaa, saddexdii ugu dambeeyay shidaalka uu ka caayay. Laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka waxay naga soo beegmay goorayna gulmadkii koofirka iyo abaaraha ku jiray ee arrintaa iyadana dul qaato dib baa u eegaysaan oo dib baynu eegaynaa. Maanta koritaankeeda si aynu gurmad u gabno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn ee gurmadka ku jirta aynu ka seerayno. Dalka moono barigu wax laga daayaa la yidhi, moono barigu dee dhinac walba uu galaa, siyaasada waa inay xor noqotaa, ganacsi waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaradka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inay na dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan. Laakiin si asgubaysanta shaqsacay iyo waa arrintu naga xumaane, wixii dhaliila waa ogola, horna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisumayno, haddii qofka dhalishada uu isla toosnaanaya, anuu fagaaraani maadaba in dhalishada la ii sheego oo qaato oo dhagisto waa ogola. Bini'aadam baan ahay, intaasoo umada ay karaamaysa, intaasoo kale amarka ay qaato sharciga soo saaro, iyaga ay dhegaysa, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay u leeyihiin. Anuu kala baan ahay aqalkayga awoodda ummadaana way dhibtay, ummaduna la xisaabtoona ogola. Dowladduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa. Ahmed Daahir Nuux, nasabka telefishinka Sahan, Hargeysa.